Dan hati wala sekete gule sida ma gul tare sada on wala sekete nye ino on onay rar konfur kalbet yo ku gule sida kurasan kasara isa dalka alhamdulillah kule sekete wi asupeni en tutumia parlaman kun oliba kutikan hai marbadan nisha ini shaabkan iyo parlamanka iyo guud kala wasiirada iyo hoggaamiyaha dhaqanka iyo qaybo oo shacabweynaha reer koonfur galbeed dhamaantood way qabeenaa in la iska deeyo ama madaxweyne leh ama ra'iisul wasaare leh reer koonfur galbeed runtii iska deeyay soo bane dadkii walaalka ay wada jirnay balanta galnay dadku mid ah balanta ku baheen marka meel reer misaar ee mid gooyay fadhay geeday wali baaray dhinkay keli jaro laakiin wali buuha isku day fayle la soo bii wali aaminsanaa yooma milalayaam reer koonfur galbeed inuu madaxweyne dalkaas ku nagdo doonaan biidin ilaahay kariim sidaan aaminsanaa runtii bardan baatay walan isku daynina mar helo runtii marka eedan isku day runtii eedeedan ka maadnaga ee dhabaanada reer koonfur galbeed isku daygiyo soo biyan iyo shacabweynaha rabitaankiisa iyo dareenka runtii jara una soomaaliya wali ballanaha kuraase ee la shallahaanay kuraasta kuraasi wareega si haatoy haddii kursiga qabiil liin doordo leer kursi hebel qabiil hebel halan doordo haddii leer dowladnimada saati ee sahaada haddii leer kursi hebel ay beesahay sida lan doorda leer saati haata dowladnimada sala ku haadeen haddii kursiga kaleeday leer usuuna ay baare haddii liin doorada usuuna may lahaaday dalkaa dal seesatay lahaadeen una dalkan walay fadaanayna dowladnimadiis iyo sharaftiis iyo midnimadiis iyo wadajir shay iyo karaamadiis ina hanaga tah soomaaliya wal gordee dowladnimada meeliya deertii afrika dowladoonka xoog badan ahaada jirtay runtii iyo eedeedanka maasan dada deersii dhibaatooyinka dhiyeen is-afgurad la-aan